waxaan uga dan leeyahay beed jabaya ma tihid hadduu qofku silaaxul cilmi uu qabo gaal iyo muslim iyo bidcoole iyo macasi mid ku jira iyo mid alla ka cabsanay intaba waxbaa loo sheegaa adiga ma dad gaara lagugula ballamo qura inaad wax u sheegto mise safwadaad raadinaysaa inta khamsaanta gaabsatay ee masaajidda gudahooda fadhiya intaa unbaad adigu mas-uul ka timiya inaad wax u sheegto war bulshada muslimiinta oo dhan baa mas-uuliyaddeeda inay saaran tahay Soomaaliya waa boqolkiiba boqol muslim baa la yidhi soo maaha raggaa baxa rag ka mid waxay ka sheekeynayaan dhulkeennan Soomaaliyeed dad badan oo degan oo aan laa ilaaha illa allah aqoon inay joogaan rumaysanaysa Abdirashiid Shaqaale Shuufa ka warramay qaar uu yidhi ilaahay iyo nabigu maxay isu yihiin oo nasab ka dhaxaysiinaya Soomaalina idan inana waxaynu ka fakaraynaa oo caqligeena dhow ku soo weeyay hebel waxba ka yara qaldane ma la raaci kara hebel waxba ka qaldane war qofaan wax ka qaldanin ma jiro waa kuma ka nabiga ah isaga wax walba u saxay qof walba waxba ka qaldan qof aan wax gaabisi ku jirin ma jiro adigu haddaad wax sixi karayso cid walba sax haddaad tahay qof wax sixi karaya cid kastoo aad sixi karto sax dadkuna wayna wada baahay halkaad sileeday war maxan garuufa ka soo gaadho adiga wax ka noqon kartaa ka waco ka kala mar laakiin wax kastoo aad sixi karto sax nabi maxamedna aayadna noqotay iga gaarsiin alayhi salaatu wasalaam tilmaamaya ama baqahanuna waxa la oran doonaa fulan waa caynkan iyo fulan war waxaan naga samaysanay waxaanaynu magacyada wala baxno dhan naga samaysan cid walbana dad khayr qabaana waa ku jiraan dad inkaar qabaana waa ku jiraan magaca doonta keen magac kasta aad la baxdo magacu ka dhigmayo qof wanaagsan salafi baan ayna qof wanaagsan ku noqon maysid tabliiq baan ayna qof wanaagsan ku noqon maysid wax ka dhaxayaan ahayna qof wanaagsan ku noqon maysid waxaad qof wanaagsan ku tahay waxaad rumaysan tahay iyo waxaad ilaahay la hortagto ayaad ku tahay idan ma qabo anugu kollayba tacassubaadka yaryar ee dadku ay aadka isugu xidhayaan waxaan qabaa diintaasi dadkoo dhan bay u soo degtay in la gaadhsiiyo gaal iyo muslimba waxaad gaadhsiin karto gaal iyo muslim iyo ahlu bidcaba ciddaad gaadhsiin kartaba gaadhsiiyo wallahu a'lam dabad baa lagu bad qabaa waa su'aal dib loogu noqon waa marka koowaad waa laga yaabaa Soomaalidu dadyowgii hore ee wadannada Yurub tegay in badan oo ka mid ah طلاب العلم iyo culama iyo waxa salamay soconin waxay la mid ahaayeen Soomaalideennii hore tagtay waxay u badnaayeen niman geel jira ah oo geeloodii inta la qaaday dabeetana markuu caydhoobay iska tacbiray marka ama qoliyo dawladuhu direen oo jaamacada iyo iskuuliyo wax loo diray oo isagana malcaamadii ay ugu dambeysay diini wax kale aan dhiganin badweyn galay dad badan oo muslimiin oo Yurub tagay noocaas ay u badnaayeen dad iska xoogsato caama ah waagi horena ma jirin waxaan hadda bini'aadamku ku xidhiidhay tirada badan leh social media iyo TV-gan iyo waxa kan waxa laga yaabaa ninka Oslo jooga inuu ka warbaday adigoo Hargeysa jooga inuu Hargeysa kaaga warbato TV u daawaday iyo mid uu la soo xidhiidhay iyo WhatsApp-ka iyo wax ka dhacay halkan inuu ku soo weydiiyo adigu ogeyn marka waxaasina ma jirin saadaradeed dadkii hore masaajidna ma jirin way yaraayeen marka way yaray dacwada islaamiga ah dadkii dambe tegay ee qaxoontiyadan dambe waxay u badan yihiin wadanna dhan oo gunta laga rujiyay dad odaygoodii leh habartay leh wadaadkii leh talibul cilmigii leh ardaygii leh ilmo yar leh nooc walba dad uun iska dhan oo guriya tagay marka waa ka gadisnaanayaan dadkii hore
meesha tegey laakiin midna ku talagal meeshu waa khatar gabayga carbeed muxuu sheegayay laba diblaynta wuxuu badda ku rido muxuu yidhi iyaaka an tabtali waxaan kaaga digayaa inaad qoydo meesha tan waa meel khatar ah saa daraaddeed dad aad u badani waa lumayaan dad aad u badan ilaahay waa ilaalin karayaa se waa meel khatarteedu badan tahay dhanka kale marka la eegana ciddii rabta inay wanaagsanaataa miiniskay ku wanaagsanaan lahayd way helaysaa oo ah culimo joogta oo ah netkan oo dee wax waliba ku jiraan gurigaaga dee adigoo joogaa jaamacad ka bixi karaysaa oo dee netkiibaa wax walba uu ku jira ayo kitaab la akhrinaya ku jira wax walba ku jiraan sidaa marka loo eegana dee waa facility tiro badan oo qofka u fudaydinaya inuu wax sameeya ku jira meelaha soomaalida lagu ammaana haa waa jiraan laakiin waa shay nisbiya maalan soomaalidu culturally bay u leedahay qur-aan qayb marka waxaa laga yaabaa dadka kale qur-aanka akhriskiisa inay bartaan unoo dabeetana aan cid qaybsani ku jirin marka waxaa laga yaabaa inaad aragto masaajidda oo dhan ramadaanta inaynama soomaaliyeed wada tukiyaan waayo soomaalida xufaada ku badan beri dhoweyd maraykanka tartan qur-aan baa lagu qabtay nationskii muslimiinta oo dhan meesha joogay intoodii badnayd baa kasoo qayb gashay waa 6 qaybood oo min 3 qof la siinayo 30 jis 25 jis 20 jis saasoo kale 6 qaybood oo qayba ay tartan galayso qayb walba 3 qof baa ka soo baxaya 18 Soomaaliyeed baa qaaday gebigeedba meeshii la isugu yimiba 3 xufaada quraanka oo dhan waa Soomaali 3 shanta jis waa Soomaali 3 nusku waa Soomaali 18 Soomaaliyeed baa la siiyay hada waxaad qiyaastaa meel ummad dhan oo muslimiin isugu timi oo meel kasta 1 2 3 uu Soomaali yahay meelahaasoo kale cidiina lama wadaagto dadka xifdigeena la wadaaga waxa kamid ah murutaanta ma dhoofaan walidalik haddaad xufaad aragto dadku culture u leh dhaqan u leh Soomaalida kamid ah marka dee dadku markay arkaan un raggan dhan quraanka korka ka wada akhrinaya awliya la inoo wada qaatay waa wada mawlaana baynu wadanay dadka marka laga eego astaan kale way leedahay Soomaalidu oo ah asturka xijaabka maradan weyn dunida kuma badna waxa laga yaabaa inaad aragto xijaab masar yaro madaxa lagu xidhay shaadhi surwaal inta xidhantaya waxa laga yaabaa inaad aragto xijaab cabaayad yaro dheer iyo masar yara laakiin kan waa weyn inta badan Soomaalida seeta dadka kale imka ka gadayda siiba imka Maghrib al-Arabi muslimiinta ka yimo kale waxa arkaysaa imka iyaguna ka waaweyn Soomaalida toshay oo kale idan xaqaana waa ku caan dad aragtay xijaab weyn oo meel sii socda waa Soomaali waliba waxaynu caan ku nahay guriyaha ma galla moogti dabadeen ku sheekaynaa marka Soomaalidu hadday meel magaalo 100 qof hadday degan yihiin way ka muuqanayaan meelahaas u soconayaan oo kun degayaad moodaysa waana 100 waxa deganay marka dumarkeen iyo soconaya iyo inamada iyo soconaya waxa marka la arko te waxaad badanaysaa astaantii meel walba xijaab uu maraya iyo mid gad loo maraya un baa ka soo baxaya deedan waxa la soo dhanaya warnimankan waa wada culumo waana laga yaabaa dad yar inay noo meesha warwareegaya marka waxaan uga jeedaa waxna waa ka jiraan inay Soomaalidu waxyaabo badan la tagtay oo aan dadka kale ku badnayn مثلا جماعة كمدة سوماليdu dadka jamaca ilaaliye kamidii waxa laga yaabaa masaajidda marka tagto magaalooyinka centerkooda la masaajidka soo gashaba 60-70% inuu Soomaali noqdo masaajid baad soo galaysaa dadka ugu badan ee tukanaya waa Soomaali jamaca ku jira salaada waa ku fiicay waliba jamaca ilaalinteeda waa ku fiicay laakiin midna waan idin sheegayaa waliye badanna waynu ugu horeynaa hadda muslimkii iyo wixii joogiyo gaaladaba waynu ka horeynaa way Soomaaligu dhiiray inanka Soomaaliga markuu inxiraafo oo weecdo ilaa halka u dambeysuu gaadhaa
magaalooyin dhan baa daragada waxa iibiyaa Soomaali u yihiin xabsiyada tagaysaa magaala lagu odhanayo 700 Soomaaliya ku xidhan dabeetana waxa laga yaabay percentka marka la eego tirada wadanka intaynu ka nahay iyo tirada xabsiga intaynu ka leeyahay wax isu dhow maaha xaqaana dadka waa uga dheeraynay walidalik xabsiyada dhalinyarada ku jirta marka la eego ama dadka ku xidhan tirada ay wadanka ka yiin kama aha xabsiga aad bay uga badan yihiin marka Soomaaligu waa qof dhiiran hadduu wanaagsanaadana wanaagiisa uu ku dhiiran yahay hadduu xumaadana xumaa uu ku dhiiran yahay saadaradeed cidda daadatayna inaguma yara oo yaanu intaanu lagu sheeginay inta xagga kale joogtaana aad bay u badantay ama darooga iibisa ama xabsiya ku jirta ama jeelal ku jirta kuwaasina waa badan yihiin meel khatar haddaad tagto soo ma ogid xabashida muslimiintii u soo hijrootay in badh lagala hadhay sumacay kama عبيد الله بن جحش وكريستيان مو نقول زينب بنت جحش ولا شيء ولا الكيد يا عبد الله بن جحش عبيد الله بن جحش ومسلمين تسوه هجرتهم تمين أرض الحبشة يمي ثم تنصر وكريستيان موبي هذه صحابة عد لقى لها محمد ما يسكوا صحابة هين إيه محل إسكال هذا يا وترفض عندهم تا marka xaq iyo xaqaba waynu ka wadnaa ilaahay si ha badbaadiyo labadan su'aalood baan insha Allah ku soo ururinaynaa sheekh su'aashan waxa uu leeyahay saa'ilku sheekh Ilaahay subhanahu wa ta'ala saameyn badan ayaa uu ku sameeyaa kelmadaha dadka ku tiraadaan si aad u soo jeediso ragga ducaada si kelmadooda ay meel u gaadho amba ay dad bulshada saameyn ugu yeesho maxaad kula talin lahayd بس ده يحط يارنا لهاي تكلنا راعيه حليه هاي وعلى قيمة كده حيان لبس كيو دعوة دين للشيري وحريره تضمكوا هريه لبسك هي الدعوة علاقة ما كده حيان سمرك الله يقولها وايو العرف والعادات ومحكم بلشدو قفك الشيخ او حبيك الرجينيس اسطنبولي وعرفي عاده الاصل في الشريعه لبس كشريعه شيكته وميل دارك افر سببات با لو قاطا سوماها waxa loo qaataa kow in cawrada lagu asturo صحيح كما waxaa loo qaataa liziina in la isku qurxiyo inaad isku dhamaystirtid waxaa loo qaataa licaadiyat alxayaa climatical changes waqtiga kulaylaha dhar u cuntama waqtiga qaboobaha dhar u cuntama yani isku nooc maaha qaboobaha dharkaad xidhanaysa maxay kulaylaha dharkaad xidhanaysa meel kulul markaad joogto iyo meel dhaxana markaad joogto dharkaad xidhanaysa waa kala nooc شيء سدحاء أفراد بشروا بني آدم كل نرخ وقاطه شارات ويان شارات كما تغاني مثلا وأسطان ميلتري وأسطان بولي ضرب الله حري شو مركز أركتبه أدو قرطة محي إنها ميلتري بوليس كدر بولي مركز أركتبه وحد قراني سامحي in qofkana booliisi wadanada qaar kood ardaygu dhar buuleeyay markaad aragtaba isagoo dharka xidhan waxaad garanaysaa maxay inuu arday yahay hotelka markaad gasho imika waiterku dhar buuleeyay dadkan saddex socday kuwii wax cunayay iyo kuwii wax dalbanaya waxaad ku kala garanaysaa maxay ninka shaqaalaha hadii goor dhar gaar ah loo xidhay waa shaara le astaan idan bulshooyinku astaan bay dadkeedu u kala leeyihiin ciyaal suuqa dhar bay ku yaqaaniin ninka sheekha dhar bay ku yaqaaniin مثلا haddaan imanka macawista intaan halkaa feedhaha ka xidho iska baxo miyaan sharciga wax ka xumeey soo cawrada iyo maasturra laakiin dadku muxuu odhanaya war wadaad ku yaro waa shala odhanaya sabab
curfigii baan jebiyey sharciga ma jebin sharciyan inaan asturaa waxay ahayd ilaa lowga iyo ilaa halkan inta u dhaxayso inaan asturo inta un baa sharcigu ugu waajibiyey laakiin wax kaloo lagu waajibiyey ma jirin ama curfigu wuxuu keensanaya haddaad aragto nin caynkaasi hadduu ku yidhaha waan ku wacdinaya maxaad odhan lahayd markaa nin feedhaha ka xidhan macaamistu hadduu ku yimaado ku yidhaha wacdaan jeedinaya waa wadaad bafi ku yaro jirto maad u qaadan lahay idan waxaan uga dan leeyahay shaara astaan baa jirta dhaqankeenna markaynu eegno deganaanshiyo iyo waqaar tilmaamaysa haybad tilmaamaysa qofku sheekhnimadiisiiyo yani miisaan u samaynaysa astaan dadku kugu ixtiraamayo markaad tidhaahda wax jeedi uu isu kaa soo taagayo imka haddaad shaadhi surwaalinta soo qaadato shaarhka hoosta mariso xidhato masaajidka iska taagto tidhahda waxbaan wacdinayaa dadka in badan waxay laga yaaba inay dhahaan warka yar ee surwaalka ku giijisani muxuu sheegaya waliba idinku dee waqti surwaalku waa caadi noqday anaga markaanu dhalinyarada ahayn safka hore waana laga saari jiray haddaan surwaal soo xidhanno masaajidka mamnuuc baa odayada dhaalkooda warbax bay odhan jiray kaagan dabaqalaalka xidhanay yani labadaada adin dhexdoodii baa muuqda bay wada culammadu lahay marka ninkaagan cagu daloolaan adeer imam koorayaashaa ku tuko allahu naxariistay xaaji saciid sheekh la odhan jiray ayaa odhan jiray warinimada yaryare masaajidka soo galay war wax tukanayaba kuwaasaynu haynaa waar daaya waa arday yarooyin aan macwisba lahayn laba surwaaloo reerku u iibiyey unbuu haystaaba wax kala ma haysto labadiina odayadii wadaadada ah waxay leeyihin war kala bax masaajidka waxa kan la soo marka waxaan uga dan leeyahay shaaradu dharku biniaadamku wuxuu u qaataa astaanta ka mid a marka inaad ahludiinta ee astaanteed inaad qaadataa wax xun maaha waa wax haybo iyo ziyaada ku tilmaamaysa masalada ku saabsan wax diyaarinta hal mas'alo baan idiin sheegaya dee wax waa akademika waa barateen sida wax loo diyaariyo iyo sida wax loo baxsiyo iyo adab ilbaxth waa la idiin dhigay laakiin midun baan idiin sheegayaa istikfaaf cuquuli innaas weliga ayay kugu dhicin bini aadamku inaanu waxba garanayn hamoodin taa macnaheedu waa maxay soo diyaar garow intaad rabto inaad bini aadam wax u sheegto cuquushooda ixtiraam wax waliba dadka way ku jiraan qaar kaa aqoon badan baa ku jira qaar kaa waayeelsan baa ku jira qaar kaa tajribo badan baa ku jira markaa meeshun baan buuxiyey hays odhanin dadku waxay ka wahsadaan rag badan oo cilmi badan baa jira laakiin waxay ka wahsadaan inuu wakhti ku bixiyo waxaa la arkaa daris wakhti aanu jeedinay sanawaad inaanu qoraynay wax akhriskaagu ha bato haddaad rabto inaad wax sheegto waxaa ka horeeya in adigu aad dhaansantay wax akhriskaagu inuu bato wax akhriskaagu ha batee maskaxdaadu intay ku haynaysaa xaggana waad ka akhriyaysaa xaggana way ka sii daynaysaa idan dabarkaaguna ha bato qalinkaaga iyo waraaqdaada iyo buuggaaga iyo kombiyuutarkaagu ha kula socdaan buug kastoo aad akhrido waxbaad ka faa'iida idaacaddaa markaad dhegaysataa baad wax ka faa'iidaysa laakiin haddaad waxa qorto hadhow wuu ku anfacaya waad isticmaali karaysa haddaad se tidhaahdo waan fahmay haddaad imika kitaab soo fadhiisato waad wada dhegaysato waad fahmaysaa laakiin bil kadib haddii lagu weydiiyo waxba ka garan maysid haddaad se idmaanu nadar samayso haddaad dib u akhrido oo eegtid oo baadhid oo dhigtid oo wuu kugu degayaa idan caqli badnidaada iyo faham badnidaada ha tala saaranin ee wax akhriskaaguna ha bato dadkana ha fudaydsanin oo dadkaad rabto inaad wax u sheegto wakhtiga ha ka luminina waxaad isku daydaa inaad wax ku kordhin karayso inaad wax ku kordhin karaysaa macnaheedu waxay tahay aqsaa maa ladayka min juhdin bixi marka hore waxaad awooddo ee baxhiya ee baadhisa ee madaanta taasi waxay ku baraysaa marka dambena inaad garato wax kastoo aad u baahan tahay madaanta culammadii hore xufaad bay ahaan jirtay culammadii dambe waxay idhaahdaan madaantay yaqaaniin haddaad garanayso masaladu markay timaado halka aad ka baadhayso wallaahi fatxiga waa ku qorayd oo fii baabi kada buu kaga warramay minhaajkuna baabkaasuu kaga warramay kaa waa fudude markiiba waad soo helaysaa qofka madaanta yaqaanaa waa shubhu xaafid wax
waxaad garanaysaa mas'alo kastoo kuu timaada halkaad ku raajici walidaalika bay culamadu waxay dhahaan markaad wax akhrinayso laba mid unbaa la sameeyaa kitaab markaad akhrinayso ama jaldigiisaa lagu tajriidiyaa kitaabka jaldigiisa waxaa lagu qoraa masaa'ilkii kitaabkao dhan uma wada baahanid kitaabkaad kastoo aad akhridaa waxa laga yaabaa macluumaad badan oo aad garanaysa inay ku jiraan laakiin waxaa kaaga soo horbaxaya wax ama kugu cusub ama taxqiiqa ama kuu faa'iideeyey waxaasi waxaad u baahantahay kitaabka jaldigiisa lagu qoraa bejka intaas mawduuca inkaasuu sheekhu kaga warramaya bejka intaa mawduuca intaasuu kaga warramaya marka mar kastoo aad kitaabka jaldigiisa akhrido waxaad garanaysaa masaa'ilka adiga ku khuseeyo dhambe waxay tahay amase kitaabulfawaa'id agtaada ha yaallo sido kitaabulfawaa'idkaaga sido mas'alo kugu cusub ama fifaada cusub markaad heshaba meel gaaro aad ku qorto ay ka gasha ha jirto idan general knowledge-ka waxay dhahdaan almacluumaat alcaama baa badanaysaa wax sheegu wuxuu ka fiican yahay qofku macluumaadkiisa caamkii ka badan yahay marka macluumaadkaaga caamkii bato fi kulli almawaadiic tasawur baad ka helaysaa erayga quraan dilay marka waxa weeyaan istikhfaaf cuquuli nnaas idinku dhicin markaa rabtaan inaad wax sheegtaan 40 haddaad dhigayso ka soo diyaar garow wallahu aclam wuxuu baan ku weydiin lahaa intee soo noqotay oo markaa dadka aad leedahay yaan meesha lagu xijinin dadkan cidima geynin wadaadama geynin fatwo cidna may weydiisano may odhanin warba tagnaa meesha sidii baanay u joogaan waa laba miduun tobanka wax garanaya in la yidhaahdo iskaga kaalaya idinkoo ka soo baxsada iyo in la yidhahdo war intaa badbaadin kartaan haddaa wuxuun ka reebi kartaan ka reeba in la yidhaahdo waa labada miduun meeshan in la degaamo bannaanta mise ma bannaana cidina fatma waa weydiiso dadka inta rabta inay soo noqotaana in badan waxaa jirta muxaadara aan galay 96 mise 97 meelahaasi oo ka warramaysa mustaqbalka soomaalida meesha tibi muxuu noqon doonaa habaan islahaa oo daros waa qabla 20 sana ka warramay dadku muxuu u qaybsami doonaa waxaa uu ii muuqday waagaa dadka noqonayaa in yar oo fara ku turisa inuu noqon doono dadka meesha ku soo hadhay iyo noociyaadkay noqon doonaan baan marka aniga wixii ii muuqday ka lahaa waxaan uga dan leeyahay alamru lwaaqic baa yaalla kama warramayno maxaa fiican kama warramayno waxaa fiican inay dadku waddanadooda joogaan waxaa fiican inay muslimkooda la joogaan waxaa fiican inay gaalka iskaga yimaadaan waxaa fiican sidii xadiidkii ku yaallay abi daawud iyo aan dabkiinu isu bixin xadiiskiisa ma sheegaynin laa taraa ana araakuma dabkiinu iyo isu bixin waxaa macruufa bini aadamku wada yaqaana qofka bini aadamka environmentku inuu raadeeyo albii'a deegaanku inuu bini aadamka raad ku leeyahay siduu u fakero iyo siduu u noolaanayo bii'ada degantahay wax badan bay kaa bedelaysa su-aashu markaa waxay tahay dadka in badan baa loo sheegay inay noqdaan oo ma noqonayaan weliba marka tan loo eegana dad badan waxay rumaysayiin meel lagu soo noqdaaba de inaanay jirin bar horta berigay meelaa samaystaan ka warramaya inaanay dad badan isaasi rumaysayiin maxaa la yeelayaaba markaa isweydiin leh magaalada lagu sii daynaya waanay dhalayaan oo 20 sano ka hor ninkii keli ahaa maanta waxaa laga yaabaa isaga iyo reerkiisu inay 10 ka badan yihiin 20 sano ka hor ninkii tegey ee keli ku tegey keli buu ahaa maanta laakiin ka u yari 7 8 9 10 carruur u haystaa maxaa laga yeelayaa idan waxaan u arkaa maxaa fiican ma taagne war dadka maxaa laga badbaadin karaa baa taagan waxaa laga badbaadin karaa in maraakiis loo helo iyo meelo diintooda ay ku dhowrsan karaan salaad ku tukan karaan khayr laga fari karo wuxuun lagaga reebi karo haddii kale dee way dabar go'ayaan wallahu aclam jasaaka allahu khayr ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo in badan baynu fadhinay laakiin dheguhu weli way fidsan yihiin indhuhuna way soo taagan yihiin inay wax badan maqlaan ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala sheekha inuu inoo ilaaliyo inoo xafido cilmiga uu inoo fadhiyeyna uu ku anfaco جزاكم الله خير على حسن الاستماع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته